waxaa dhacday in dagaalgalayaashii ay maanta u maleeyeen dadka shacabka inay qarax ku sameeyaan meel aan dowlad iyo hay-ado amni iyo xuduudo deganayn ee dadka shacabka ay u kalayahay oo degan yahay. Saas daraaddeed dadweynaha waan aada ugu mahadcelinayno ilaahay ha karaameeyo, waa noo saaray farmeshinkinana soo siiyey. Saas daraaddeedna marka ciidamaduna waxa weeye iswaarbay ka qabteen ilaa iyo ay qarxiyeen madaraf. Waa tahay marka goorna ayaa laidinku soo wargeliyay arrintan? Waxaa nagu soo geliyay labadii duhurnimaha nagu soo wargeliyay inta ka horreysana ciidanku markay waarte ka qabteen dadweynihiina waxa weeye way ka ilaaliyeen cid ilaahay wax ku gaarsiiyay ma jiraan. Goobta la dhigay waa goob ceenkee marka maxay meeshaasi shaqaa lagu qabtaa? Waa meel ganacsi waxa weeye baxaye horta baxaye daarta kasoo horjeeda wey baxaye marka wadada dadka u leexata halkaa weeye marka aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinaa dadweynaha se firfircoon oo ay maaragtay ula soo xiriirayaan dadweyne ee baasi aan ugu hawlan waxaa kale u mahadcelinaynaa in aan ciidamada geesiyaasha ah oo ku hawlan ayagoo ilaalinaya ayaga naftooda ka horday dadweynaha. Waxaanu leenahay dadweynuhu in aan aysan dowlad beegsanayn dad kalena ay beegsanayn ay beegsanayaan jiritaanka iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan gaar ahaana kuwa reer Puntland ay cadow ummadda soomaaliyeed oo dhan yihiin. Sababta waxa weye meeshaas meel dad deganaa shacaba weyn oo ganacsi ay ka wateen haba yaraatee waxay ayagoo dowladyadu deganaana ma jirto. Waa gartay waxna la iganayan ma jirto. Waa gartay marka jugta galabta magaalada laga maqlay boosaaso inta badan oo dadku ay si aad ugu argagaxeen sidee ku timid ma ciidanka ayaa qarxiyay mise iyada ayaa iskeed u qaraxday? Waxa weeye ciidanku waxay waxaad qarxiyay ciidamada qarxiyay sababta waxa weeye maay ogeyn ayagu sida loo xaqiijiyo daraaddeed marka ayagaa qarxiyay ciidamada qarxiyay ilaahay mahadiis marka maadaama ay fariinkeeda ay ka taxadirayeen marka way qarxiyeen cid ay wax ku gaareenna lama arko. Dadweynihiina markii horey yay uga digeen oo maarata waardiyeen suwaar aada u sarreeyay kaayay. Waa tahay xiliyada qaar waxaa la sheegay in booliiska iyo weliba shacabka in wada shaqeyntooda aysan wanaagsaneyn, marka haddii tallaabooyinka noocan oo kale ah oo bilow wanaagsan noqon kara ay sii socdaan maxaad is leedahay waay ka bedeli kartaa ammaanka? Dadweynaha iyo maxnaba ma jirin wax la yidhaahdo shaki ama anagii dadweynaha nagu kala jiray. Dadweynaha waxa weeye waa xiriir baan leenahay aada u sarreeya, waana soo wargeliyaa, waana wada shaqeynaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye haddana waxaad ka garanaysaa sidaas ay noola shaqeeyeen. Annaguna aad baan uga mahadcelinaynaa ciidamadana waxaan leenahay waa dalkiinii iyo dadkiinii iyo hantidiinii iyo ummadiinii iyo sharaftiinii iyo karaamadiinii wax lala dagaalamayaa cid gooni loo saar dad garasan iyo kalaamajir.